waxay gabi dhaclayso hadba gees la iska soo waxay haatan ku goglan tahay guntii gunaanadkii iyo ducaan guudka ku suray wuxuu wiil fagaaraha fanaan hoog ismoodo fariin caashaq soo diro dhambaal heeso soo faraba farxiyo lagu soo furo war gabadhii quruxda iyo sharafta lahayd ee silsilada waxaan guul ku qoran orod lagu magaaro gobaad gaari dumar geeyo waxa magacyo badan loogu yeedhaba oo kolba mid sareeyo magaceeda rasmiga ah waa kana karaysta kuwii hore farxiya cali kulmiye waa gabadhii silsiladu ka bilaabatay ee 23 heesood la isugu weeraray waxay ku dhalatay degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud waxayna ku soo barbaartay gobolka Sool gaar ahaan caasimadiisa Laascaanood calafkeedina wuxuu geeyay nabadii taali iyo gobolkeedii ay ka soo jeeday Galgaduud haatana waxay ku nooshahay dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka Utah gaaridan quruxda iyo sharafta isku darsatay muddada badan daraadeed si toos ay weeraro isugu hayeen abwaaniinta fanaaniinta iyo taageerayaasha silsilada oo kala taabacsanaa labadan kooxood ayaa maanta waxa loo hibeeyay heesta qarniga ducaan guudka ku suray dhamaadka iyo qaybtii 23 codka waa hobalkii bilaabay silsiladani hawada gashay ee loo wada hiloobay horaarteeda maasada barta uu ka galayna waa bilowga hore baarta biliinta kore iyo bar dhamaadka silsilada suldaanka geeska alfanaan suldaan Seyraar Guhaad ayaa giraanti soo afjaray suldaanka oo ah xidiga silsiladani bilaabay ayaa maanta kama dambaystii inoo daadihinaya heestan oo dareen iyo qiiro xanuun badan xambaarsan ayuu suldaanku si xaraga leh ugu luqeeyay isagoo si degan u haysta teembada laxanka musiga maadaama ay tani heestiisii tahay suldaanka oo matalaya wiilkii gabadha Alfan waay ayaa soo bandhigay xanuunka uu muddada badan la tiicayay wuxuuna yiri gobaadii naftayda inkastoo guyaal badan gabdho aynigaagi iyo dumar gabi ahaantood aan u gooyay awga heestan oo soo gunaanaday guud ahaan qisada silsilada isla markaana khadka kala baxday heestii hore ee suldaanka geeska ku bilaabay silsilada ee ahayd mar buu geesliya yaa tani waxay daweynaysaa dhammaan qalbiyadii dhaawacu soo gaadhay suldaanka oo si sharaf leh u gudoomay fariinta ayaa gabadha u hambaliyay wuxuuna yiri gafna maad sameynina calaf baa go'aansho meel dheer ku geeyay galad eebe weeye haddii guule kugu simay geesigii ku caashaqay garabkiisa taagnaaw u gardaadi ubad wacan gobannimo ku nolow ereyada abwaan Cabdiqani Sujuud Cabdiqani Maxamed Cabdi Xige gabyaagan ka soo jeeda deegaanada Gaashaamo iyo Hargeysa ayaa abwaanka ugu heesaha badan silsilada isagoo ka qayb galay 6 hees Cabdiqani oo weerarka inta badan isagu ku socday maadaama uu yahay macallinka silsilada bilaabay ahna wiilka ay qisadani jacaylka dhabta ahi ku dhacday kana mid noqonaya abwaanada ugu cadcad silsilada ayaa qisadiisi maanta guul ku soo dhamaatay heestan oo farxad xanuun iyo xusuus inta xambaarsan ayaa abwaan Sujuud si gobannimo leh u qaatay gartii ay farxiye hor dhigtay isla markaana geesigii uu guul u hibeeyay dardaaran iyo duco wuxuuna yiri duca guudka ku suray go'ashadu ma fiicnee waxaan uga golleeyahay farxiye gaari weeye ninkay guri u joogtee gogol kula cawayso guul maanta gaadhee guda waajibkaaga oo geestaada ka adkow ha guhaadin abidka gelin iyayna ka caban aday gooni ku taho guul ku hibay ereyada abwaan Cabdiqani Sujuud codka suldaanka geeska alfanaan suldaan Seyraar Guhaad laxanka iyo music oo macallimiinta silsilada ku soo daalijinay shumi hayno ka talabaajo waa garsooraha iyo soo saaraha silsilada Cabdi Askari Tube oo dhammaantiin idin ka mahad celinaya sida quruxda badan ee had iyo jeer noola socotaan silsiladii waxaan guul ku qorin orod lagu magaaro muddada dheer soo socotayna halkaasay ku dhamaatay inkastoo guyaal badan gabdha aynigaagiyo dumar gabayaantood aan u goyayow gobadii naftayda inkastoo guyaal badan gabdha aynigaagiyo dumar gabayaantood aan u goyayow gafna maad samaynine calafa go'aansho meel dheer ku geeye genyada jeclaaye gurya sama hargaysiyo togdhargayeedan galbisiyaaroos wacan gafna maad samaynine calafa go'aansho meel dheer ku geeye
aroos wacan gafkuugu qaban lagaygo barwaaqa geeliyo garmaan faras gacalkiina siin rabay galada eebba weeye haddii guula kugu simay geesigii ku caashaqay garabkiisa taagnow u gardaadi ubad wacan gobanimo ku noolo gafkuugu qaban lagaygo barwaaqa geeliyo garmaan faras gacalkiina siin rabay galada eebba weeye haddii guula kugu simay geesigii ku caashaqay garabkiisa taagnow u gardaadi ubad wacan gobanimo ku noolo سوري قعشدو ما في عينيه وحنو قليهاي فرحي قاري ويه نينكي قولي وجوكتي ايو جوكتي دعان قوتك كو سوري قعشدو ما في عينيه وحنو قليهاي فرحي قاري ويه نينكي قولي وجوكتي ايو جوكتي قول كل عويسو قول ما انت قادي قول واجبكاغو قيست هذا كاذكو هقو هذي نابيتكا هذي قولي كوتو قولكو هيبي قول كل عويسو قول ما انت قادي قول واجبكاغو قيست هذا كاذكو هقو هذي نابيتكا هذي قولي كوتو قولكو هيبي قافكوغو قبل لقايقو برواقا قيليو قرمان فراس قعالكي نسين ربي قلذي بويه هدي قولكو سمي يسيقي كو عاشقي garabkiisa taagnow u gardaadi ubad wacan gobanimo ku noolo gafkuugu qaban lagaygo barwaaqa geeliyo garmaan faras gacalkiina siin rabay galada eebba weeye haddii guula kugu simay geesigii ku caashaqay garabkiisa taagnow u gardaa